wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore oo maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa shir jiraayad ku qabtay ayaa kaga hadlay xaaladda xuduudaha u dhexeeya Soomaaliland iyo Puntland. Waxa uu wasiirku oo Carabka ku adkeeyay in ciidamada Soomaaliland ay meesha u joogaan sidii ay amniga u sugi lahaayeen oo ay u ilaalin lahaayeen xuduudka dalka Soomaaliland. Wasiir Saleeban Cali Koore waxa uu sheegay in aan Soomaaliland ciidamadeedu duulimaad ku ahayn ciidamada Puntland iyo cid kale toona, balse ay ilaalinayso xuduudka Soomaaliland ee u dhexeeya suuhdimaha Puntland. Arrimaha ka socda bariga ama deegaamada tuqaraaq iyo wixii la xidhiidha, waxaad og tihiin in doorashada madaxweynaha Soomaaliland, doorashadii dhacday oo aan hadda 2 bilood ka soo wareegin, in laga doortay ilaa xalin, ilaa taleex, ilaa tuqaraaq, ilaa laascaanood, ilaa baran, in madaxweynaha codka uu maanta ku fadhiyo uu yahay cod dadkaasi ay ku doorteen iyagoo maankooda iyo maskaxdoodaba qaba. Waana wax caalamiya oo la og yahay oo sanaadiiqda aanu xalil iyo kacayo ka keennay ee lagu doortay Muuse Biixi waxay ka yimaadeen meel qardhow jirta 40 kiloomitir, Garoowana u jirta 30 kiloomitir ayaa dadku ka codeeyeen iyagoo maankooda qaba iyo maskaxdooda. Waxaa taasi tusaysaa in dadka deegaankaasi ay doorteen inay Soomaaliland ka mid noqdaan. Waxaan ogahay dadka ku nool Boocame iyo dadka ku nool Tareex iyo dadka Falayriyaale ku nool iyo kuwa Tuqaraaq ku nool iyo kuwa Godqaboobe ku nool intuba inay doonayaan inay dalkooda iyo ummadooda la jaanqaada. Waxaa muuqata maamulka Soomaaliya in ay dhib ka wadaan deegaamada iyo xuduudaha iyo dhulka Soomaaliland ee madaxweynaha si kalsooniya codka loogu doortay, oo aan anigu joogay goob kasta iyo meel kasta. Arrimaha waxaan isleeyahay waxaa la rabaa dhibtaa loo sameynayaa in khilaaf siyaasiya oo gudahooda aan lagu xalilo. Ciidanka Soomaaliland xalin buu joogaa, kacayuu joogaa, tareex buu joogaa. In la yidhaahdo laascaanood, xalin iyo laascaanood waxay u jirtaa 240 kiloomitir. Ciidanka Soomaaliland jooga 240 kiloomitir ayay u jirtaa laascaanood, halka hadda uu kani laascaanood ka joogo 55 ama 60 kiloomitir. Marka waxaad arkaysaa in arrintu baroortu orgiga ka weyn ay tahay. Ciidamada iyo waxa ka socda iyo reer hebelka ka socda iyo kuwa marba meel gobol reer hebelka lagaga sheekeynayo, war reer hebel wax la yiraahdaa ma jirto. Reer hebel annaga ah, kuwa reer hebel ee taleex uga codeynayay kambeynka oo xalin uga codeynayo, kacayo uga codeynayo madaxweynaha la doortay, reer hebel idinlama wadaagaan. Waxaan leeyahay qarankani uu isku filan yahay inuu istifaaco. Xabiib Xuseen Jaabcaye Mustafa, Aadan Tahar, magaalada Hargeysa.